agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo xubno ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi oo uu ka mid ahaa la taliyaha wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Xasan Waraabe Cadde ayaa maanta kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta Cabdulla Istaam iyo magaalada Barbara halkaasoo uu ka socdo diyaargarowga dhigista rooga cagaaran. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi warbaahinta kula hadlay sidwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Aadan Jaamac, xildhibaan Badhiir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Barbara, xogayaad fulinta dowladda hoose degmada Barbara Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde waxayna si weyn uga hadleen rooga cagaaran oo ka mid ah rajooyinka ay qabeen dhalinyarada gobolka Saaxil kaasoo waqti badan uu ku baxay. Waxaan leeyahay agaasime waan idin mahadnaqaynaa, waxaan idinka mahadnaqaynaa in roogii harya habeen ugu culaynaysaan sidii magaalada loo dhigi lahaa. Taa mahad weyn baan idinka celinaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa insha allah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan hogaamiyaha dowladda hoose maanta nala jooga oo ilaa iminka labaatanka cishe ugu dambeeyeba hawshan dhalinyarada gacanta ku hayay. Qofka qulaya hawshu ka socotaana uu isaga iyo hogaamiyaha dowladda hoose dhigista roogii cagaarnaa ee garoonkii weynaa ee Barbara ee garoon Cabdalla oo ahdigii Cabdalla golihii deegaanka ee xilligaa aan ka midka ahaa garoonkan aanu dhisnay oo ku guuleysanay, maantana aanu dhigayno roogii cagaarnaa. Runtii waxa aan aad iyo aad ugu baraarujin lahaa dhalinyarada ciyaaraha jecel in ay ka qayb qaataan dhigista roogan iyo ilaalinta garoonka. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradana waxaan ka codsanayaa ciyaaraha gobollada in waqtigooda la siiyo Barbara. Runtii haddaanu nahay maamulka dowladda hoose, annaga waxaa farxad noo ah labaatan cisho ka hor baan wasiirka is aragnay oo Barbara isku aragnay isagoo garoonkan arrintiisa muddo dheer taagnayd. Waxaanu ku nidhi annaga iyo madax kale oo gobolka ka tirsanay wasiir garoonkaasi wasaaraddan uu ku raftay dhalinyarada reer Barbara iyo gobolka Saaxil in badan bay soo eegayeen wasaaradda. Hawshiisa waa in la dhameeyo. Wuxuu yidhi 10 cisho kadib baan insha allahu imanaya. Wasiirka aad iyo aad baan ugu amaanaynaa 10 cisho kadib ama 12 cisho kadib maanta aanu isaragnay ballantii sideedii uu fuliyay waanu yimi. Waxaanu noo xaqiijiyay in garoonkii la dhigay roogii oo aan baqaaday. Waxa kale farxad labaad noo ah wiil kadib maqnaanshihii wasiirka inuu maxay tahay agaasimihii guud halkan maanta marayo. Taasi waxay muujinaysaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sida uga go'an tahay in roogan in garoonkan roogii la dhigo. Anagu ka dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadanaa intii nagaga beegnayd inagu ayna ka wada hadlay iyo ina badan oo kale oo hadhay iminka maanta haddii garoonkan la bilaabo waa la arkaya inuu deerku gaaban yahay. In wax badan oo kale ka dhiman yihiin waa la arkayaa. In roolkii dowladda hoose ku lahayd iyo inta anagu aan ku lahayn waanu sii labanlaabaynaa. La taliyaha dhinaca ciyaaraha wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Xasan Waraabe Cadde iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa si wada jira u shaaciyay tiga rasmiga la goglaayo rooga cagaaran. Aad iyo aad u qurux badan, si fiican looga shaqeeyey. Dadku waxay ku xisaabtamaan markuu roob da'o ee doogu soo baxo aad bay u jecelyihin. Garoonkan markuu dad helo dhalinyaradii iyo shacabweynihii oo daawanaya ciyaartii oo socota roogga cagaaran u yaalla wuxuu noqon doonaa garoonka caasimadda marka laga reebo garoonka kale ugu tayada fiican uguna taageerayaal badan buu noqon doonaa. Anaga waa naga go'antay ka wasaarad ahaan maxay roogan la dhigo saami qaarka istaan ugu taaganahay waa shaqadii la bilaabay inoo maxay ay noo go'antay annaga. Waxaan maxay rajaynaynaa oo waliba ballantay u tahay in maxay madaxweynuhu socodka madaxweynaha imaka in maxaynoo dhagax dhigo. Ujeedada ugu koowaad ee meesha nimid waxay weeye in madaxweynuhu soo noqodkiisa inuu dhagax dhiga sameeyo oo maxaynahay ay nagala shaqeeyaan golaha deegaanka maxaynahay Barbara. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka Barbara oo kaalin weyn ka qaatay oo aad iyo aad maxaynahay dhiirrigelinta dhalinyarada mar walba garab taagan. Waa maslax salabaasidee wararka telefishinka Arial Barbara.